maanta ay marayno gabagabadii talaalkii 2020 soo wadnay ee ku saabsanaa talaalka tababarkii 2020 soo socday talaalka ku saabsanaa talaalka oo runtii ahaa refreshment training oo dib u xasuusinaya wixii update-da iyo in la soo kordhiyay laba schedule oo talaalka IBV2 EMC2 ya kuntiye gabagabadii baan maraynaa inta inagu xaydii tababarka ku soo qaadanay waan si soo nadi hadal baan mu harin xun baan jeclaa inaan ku soo dhaweeyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee caafimaadka Dr. Cabdicaziis Cumar Muuse ku soo dhawow idinkuna ila soo dhaweeya runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa maanta halkan nagu soo dhammaaday tababar socday muddo 4 cisho ah oo aan laba kooxood loo kala jabiyey shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Maroodi Jeex, Gabiiley iyo Hawd waan ugu talagalnay in ay noqoto dardargelin aynu doonno kor ugu qaadno caafimaadka xarumaha ama serviceka iyo adeega aynu bixinno ugu badan talaalka. San wada ogsoonay talaalku waa qayb muhiima ayuu ka yahay adeegyada caafimaadka aynu ka bixino xarumaha isaga oo dee hoggaan u ah ka hortagga cudurrada. Caalamkuna xilligan aan joogno waxaad moodaa inuu u gudbay ama uu badan yahay sidii uu cudurrada uga hortegi lahaa. Qof hadduu cudur u soo dhaco da boqolkiiba konton ama uu dhiman ama uu ka kici oo probability-gu 50-50 buu soo ay gaari doontaa. Hase ahaatee marka laga hortago qofkii isagoo aan cudurkiiba weli aan haleelin marka runtii waxa weeyaan ta ugu fiican ee la sameeyo. Talaalku sidii aan wada ogsoonahay xilliyadii hore intaan talaaladu inagu bilaabin cudurro fara badan oo aan naqaanin baa jira. Hase ahaatee jiilalkan dambe haddaad ka wareysato aad tiraahdo cudurka dabeesha miyaad maqashay mise waad ma garanaysaa maad aragtay qof aan arkin baa jiraba. Waxaan u aaneynaynaa in talaalka aynu caruurteena siino uu meesha ka saaray. Sideedaba talaalku wuxuu qayb muhiima ka qaataa caafimaadka dhallaanka. Ilmaha yar ee talaalka loo dhameeyaa uu ka xanuun yar yahay, uu ka cabasho yar yahay marka loo eego ilmaha aan talaalkii loo dhameynin. Waxaan u baahanahay ama training halkan aynu ku qaadanay maanta sidii talaalkaasi saxa loo siin lahaa caruurtaas, si saxa loo soo report gareyn lahaa, si inaguna qaran ahaan aynu ogaano halkiinu taaganahay. Waayo haddii aynaan ogeynba maanta caruurteena imiseenu talaalnay, target population-keena imiseenu ka talaalnay, inaga laftigeena hadda gudcur gudaya. Marka halkan training-ka waxaan ku qaadanay ama aynu ugu talagalnay waxa weeyaan xarun walba caafimaad in ay ka haysato macluumaad saxa sidii loo report gareyn lahaa oo ugu horeeyo chart-kaas ku dhigsan qolka talaalka. Waxyaalaha kale aadka muhiima waxaa ka mid ah qaabka loo store gareynayo talaalka, waayo xarunta caafimaadka in badan buu yaalaya. Haddii talaagadii la qori waayo temperature-keegii oo maalinna kor u kacdo maalinna inta xoog hoos ugu dhacdo, runtii talaalkaas wuxuu noqonayaa waxaan faa'iido lahayn. Ilmihiina waxaad ka dhigaysaa inaad talaashay, laakiin waxaa laga yaabaa in wax inactive ama aan sax ahayn inaad ku talaashay. Marka iyadana waxaan u baahanahay xarumaha caafimaadka marka la kormeerayo in bugaagta la idiin qaybiyey dhammaan ay dul saarnaadaan talaagada oo si saxa loo buuxiyey. Si loo buuxinayana runtii waa ladin tusay, oo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada saleebaan iyo Maxamed Jamaal oo maalmahan aad ugu hawlanaa sidii ay macluumaadka idin soo gaarsiin lahaayeen. Waynu wada ogsoonahay duruufo adag baynu ku shaqaynaa haddaynu caafimaadka nahay, oo dee waxaynu inta badan xisaabsanaa waa beer roolka yaro dowladda basraacba waxaa laga yaabaa inaanu dhammayn. Hase ahaatee waxaan u shaqaynaynaa waa dadkeenii, waa dalkeenii, waana waxa weeyaan ajarkiiga waxaan kaga helaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Rajo fiicanna waynu leenahayo in dee maalin maalmaha ka mid a dee bilowdo inala ku taxo dadkeena caafimaadka insha allah. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan runtii mar haddii training la qaatay dee isla xisaabtankuna wuu imanayaa. Waxaan diyaarin doonaa forms checklist la yidhaahdo oo wixii halka aad ku dhigateen dhammaantood
la jeegreenayo wasaaradda arumaha caafimaadka qof laga qaato degmada qof laga qaato gobolka qof laga qaado oo la siiyo shahaado sharaf oo kale sanadkiiba hal mar waxaanu ku qeexaynaa ee aanu doonaynaa markaa inaynu dadka lagu kala saaraa waa trainingkaa lidii siiyey checkliska hadhow toolo la soo qoraayo kadibna waraaqahaas laydinka soo buuxinayo marka kormeerka la marayo ayaa dadka kala saari doona haddii ilaahay idhahdo lakiin marka waynaga training qaadanay hadhow toolo waxaa iman doona qofka maamula ahi siduu u maamulaya meesha isaga laftigiisa in checklist laga buuxiyo shaqaalihii halkii ma wada joogaan qof hadduu maqan yahay fasax ma ku maqan yahay saxoo warqad saxa ma haystaa waa hab maamulkii qofka team leaderka waxyaalahaasoo dhan waxaan doonaynaa hadhow toolada si cadaalada qofkii marka la yidhaho qofkaasoo ugu fiicnaa sanadkaas in loo helo idinkuna waxaanu jecelnahay inaad ku dadaashaan inaad ka soo baxdaan waajibaadka dalladu ku tababareen la yidhi waddadaas ayaa la maraa.